ciyaarta furitaanka Premier League baan galabta u fadhinay runtii waxa weeyaan gambarka mucaaradka waa qasaar horta Arsenal gambar loo dhigi kara wallahi hadii Arsenal markaan gambar loo dhiga karaba wallahi mucaaradu gambarku ka qasaara Arsenal gambar ay isugu dhigan cid wax ma laga qaban karayo 3 gool iyo bay maalinta furitaanka Premier League ku badiyeen 3 gool iyo ay maalinta Premier League ku furteeno hatta clean sheet balas ma goor shabaqan waa la ilaastay goolna waa la dhaliyay madaxna waa u dagay cid u galabto Arsenal galabto waa madax dagsatay cid waa madax dagsatay runtiyo ya madax dagsi ayaa meeshu yaala sanadkan wallahi Arsenal waa markay dhigi lahaayeen dadku Arsenal ka tigla dhigi lahaa war soo laabta war sanadku meesha cumad bay leedahay madax dagsi meeshu yaala war hal loo soo markii la dhigi lahaayeen mucaarado Arsenal gambar loo ma dhigi karo maalmaha soo aadan waxaan galabta arkay maqaarkan galabta arkay William baan waalaya galaaskeed baa loo dhiibaya waxa qaadanaya ninka leeyahay waxa soo galay Aubameyang baa ciyaaraya ciyaar meesha ka dhacday runtiyo alla William 3 caawin hal maalna warhana waalaya qay William 3 caawin hatta kii kowaad uu laga dhalinay isaga ku tuuray gool markay soo noqotay kaba ku dhuftay inkastoo 2 caawin leeyahay laakiin hadda waa iska hadriga caawin ya lama diidi kari goolka hatta caawin buu hayo aba ka yimaado William nin saan u shaqeysana la kaystaa adii kale waa iska dhaafaa ciyaaraha يا مركا أرسنال معارض وقالت بدنا فريق معنا أو ده عندنا قوات كينين أرسنال قوات كينين عمل مرة ذاك قاعد يسوون أرسنال دعس كان سكور السحب أرسنال دعس كان سكور استقرق على عيارتي موياني أرسنال لو ما جنب رجال كرو معارض وجنب كلي كان خسارة موياني عدوا سقطوا العمد ديدو رنتي وانا والين قلبته يا أرولينا قلبته وانا والي نين ما تلاقي ما ركور لو عمر قسمنا معيتاي ولبوا مجردوا قاروا حيلين وسدح عون حتى جول كي كواد ولا قصد دلني يا أرسنال جول كي كواد وحد اللي قصد بدري وأنا جول كفرتان كبريمير ليج بوها رنتي لبسنا كردوا أيو جول كدلنا يا بريمير ليج كايو وانا كلي تاريخ سيدا السماويان كدمك ويليام جول يعني uu dhaliyay ninka la qasad hadana waxa dhaliyay gool midkii Gabriel Magal haysta iyada cusub xataa Arsenal gool bay galabtu dhalayno waxa weeyaan shaqo shaqo u diyaar Arsenal sanadkan la ruuro weyn baa ka muuqata dad shaqo u diyaarsan bay u muuqdaan waliba sari waxa dhaliyay gool kalabaad Gabriel Magal haysta dhaliyay difaac cusba kadibna Aubameyang baa dhaliyay gool Henriette saab u qorofi ka warno saddexda gool bay ciyaarta ku rumaatay marka Arsenal galab bay wahayd marka goolkii kuwaad uu dhalinay la qasad William baa gool haya ku dhuftay way soo laabatay la qasad baa dhaliyay marka waxa leeyahay gool kasna lagu dara caawintu waa 3 caawin marka 3 caawin hal maalin nin cusub waxa weeyaan waxay taas ku cadeynaysaa ma taqaanaa suuqa dad galayso waxa la gataa ciyaartooy shaqaysan kara la gataa hadda ilmo soo gadato waxa weeyaan hadda malakasay dad soo gadato nin la kasay la soo gataa ciyaartooy waxay ka yihiin malakasay ila kasay yaa ma taqaanaa waraa bulal wareegi kaas uu ciyaara isaga kooxda allaha laakiin la kasaygu waxa weeyaan nin aad taqaano hore ka shaqaysanay weeyaan waa ka fiiri wuxuu weyn ku cadeynaya ciyaartooy weyn wuxuu ku fiican markaad galato dadka ciyaartooygu maskaxdooda kala go'day sida maanta ku shaqaynaa fiiri weyn hore ka shaqaystay maanta hore uu jawaalkiisa ka falay maanta 3 caawin hal maalin weyn waana waa la galabto marka dad ciyaartooy gadanayso nin wali mo kala hore ka boodaya ka shaqaysana la raba laakiin ilmo maanta dhan la hayo sanad dambe ilaa sanad hal qabsadaan kooxda iyo la qabsi u baahay yihiin iyo war waa wax kala yaqaanin karo ya kollay waxa weeyaan Arsenal runtii waxa weeyaan sanadkii 11 sano waa 11 sano xiriir bay Arsenal kulanka furtaan gool ku furnay Premier League ayagu maalintii kuwaad waa kala waa sababtu dhahayo horyaalka halkaas la iska dhigo waxa mid qana maalintii kuwaad iyagu khatar waa maalintii kuwaad furitaanka Premier League waxa lagu qana Arsenal gool ku furto maanta waxay tahay sanadii 11 sano xiriir bay marayaan 11 sano xiriir Arsenal kulanka furitaanka waa isticmaalada jirtay waa guuleysan jireen waa sanad kale hadda gool ku furnay Premier League waa 11 sano suuxiga cidda ay gool ku furnay ciyaaraha Premier League weeyaan marka maanta haday ku dhahaan horyaalka halkaas la iska dhigo cidda ka baysan cid wax kale weeyaan sanadka kan ya Arsenal waa wax kale hadhow inkastoo meelaha marka qaar arkayso iyago meelaha abay 4 iyo 5 lagu dhahayo 4 sanadkan la weey laakiin Arsenal sanadkan cimaamaday leedahay midda kale Arsenal oo abkay يا أبكي كوا وين دلو ما فلها مدة هيسا فلها 3 جول بالله وقرع قلبته ولا قبدي كوا وأبكي لو مر قرعدو ليفربول هل مر قرعدو السيتي يونايتد iyo Chelsea wayaan fulham u daahaysa Arsenal waxay noqotay bari weyn ka noqday baryahanum Arteta wuxuu ka dhigay cabsidii ka saaray wuxuu ka dhigay koox adag oo dagaalamayso ayuu ka dhigay waxa weeyaan kooxo weyn way garaacayaan yar kale ma dhaafayaan marka Arsenal abkay noqdeen abkay waa weynkii dilow ما ilmay u daahayaan gabarku waa ka qasaar galabtu ma xasan gabar loo dhigi karaya wala asan gabar loo ma dhigi karayo runtii waxa weeyaan asan galabtu waa cimadatayo marka Arsenal la ruweyna ka muuqata Arsenal aan galabta arkay Arsenal cimad leh weeyaan sanadkan ciidu meel u socdaan oo maleynaya aniga ya kulli la ruwa ila muuqata aniga marka safkooda ku maqsuudina ka war William iyo maxalada la gaseed
iyo maxaa la yiraahdaa iyo maxaa la yiraahdaa ninka la yiraahdo Aubameyang maxaa laga qaban kariya keed uu ku sii fadhiyo maxaa la yiraahdaa Pep ku fadhiyo ilmihii wilig iyo maxaa la Bukayo Saka iyo howlahoodii Arsenal iyo Nketiah iyo arka soo geli Arsenal ilma ka dhawaanayaan adigu wuxuu iska wataan runtiyo marka wax weeyaan safkooda waa ku qancinaya Arsenal mid kale Pep wali ma baxay Pep la soo geliyay ha waa waxa weeyaan mid kale ka daran waa macnaa وليم أكو راح يصير جرب كيسة هذا البيبك كوسوكلا بيبك ما حكوا سيدي جنيا ولا أرسل سنة كان عمود بيلاد هاي جانا ريس وركع يسود يوجي وين يا كابتن كانوا ونقول هنريين يوم حي لمالك صار أخروا فينا كور وهنريات وحويان هذا ربطنا دركته هنري عصب Aubameyang daawo waxa weeyaan kulay caawo malaha waxaan maleynaa cid Arsenal laga masii xakarayo lacala hadii Liverpool caawo macnaha gool weyso ama ay halko gool ku badis ama gool laga dhaliyo Arsenal caawo top ku dhamaysato malaha cid caawo laga masii xakarayo iska hooyadiyahay iska saaxda caawada cid laga ma hooyan karo waxay dhihi doonaan horyaalku halkaas hal iska dhigo marka galabtu kala bayahayd ya hadrig buu dhali hadrig caawin buu soo leeyahay ninkii William waa laga yaabay goolkii Gabriel Magalhaes isaga caawi ayaa caawiyay nin cusub soo tuuray ninka cusub ayaa dhaliyay kii kale Aubameyang isaga caawiyay nin weyn ninka maskaxdiisa kala gooday ilma soo gadanaysin maskaxdu hore ka go'in hore uga shaqeysta markaa ninka kan waa saxiix war fantastic ah marka hadiga caawin wali waana waalay galabta midda kale konton iyo 7 daqiiqo wali wuxuu ku sameeyay leeyahay caawin ka badan intuu Ozil ku sameeyay 18 ciyaarood Premier League waxa ka hor ciyaaray Ozil ma shaqeyste nin shaqeysanay maaday caawinaale waa madaxdaashka wax kale weeyaan waxa lagu leeyahay 18 kulan Premier League Ozil xagaaga hor intuu ku sameeyay يا وحكى بدن أنتوا كنتوا تودق كعاوي بقى ولا هنيك اللي ويليام وحكى تودق كسمي أيها كعاوي بدن ولا وحكى كسمي تمزدي برميليك وجود عيارينك ياها ما استأصلها برك ويليام وحكى ويان من ذاك ويليام محن ورخذ بالله عيارتو جوري أرسنال إلا بقول عاوية كلهم كيسوقوا بريمير ليج تن إياه نيل أورينجي رادفورد بيلي أو أرسنال يا سيدا وسمى يكون سجال بقول ساشي لبدي عيارتي ليفول يكون مانيين ساشي لبدي قدام بس أرسنال كعصب ولا بقول عاونية مركل الله عاون السكول عصية هاي كسد حد هو وسمعينا ورك وسمعينا معلانه هذا رجع عاون مركل قدام حق بكرتها لكن والله عاون بنو ولا يمحيل كثير ضمبه هو يعني إنك صار عليك دي وصل مركل ويليام وانك يوري لبع عاون سمير ولا أرسنال من ذاك جابريل ماغلايس حتى وحنا نقضي صحيح بلو wuxuu Gabriel maanta li madaxo ninku nin caadi maaha Gabriel wuxuu noqday ciyaartoy ugu horeeyay Arsenal yaa ee difaaca oo maalintiisa ugu horeysay Premier League uu kooxda u ciyaaro gool dhaliyay 12 sida waxa sameeyay Thomas Farmalin laakiin gaar ahaan waa ninkii 10aad Arsenal oo maalinta furitaanka waa maalinta koowaad oo Arsenal u ciyaaro gool dhalay weeyaan marka Gabriel Magalhaes wuxuu noqday galabta عيارتوجي طبعاً أرسنال كل كسور بريمير أرسنال عياري جول كفرته وأنا دفاع جوري أرسنال سيدا سمي تاني لو كسالكي ننكي فرمالين بس سيدا سمي مركا جابرييل لوانا والي مركا وليها أرسنال عمود بيلهد من ذكر الشن كتو جول أوباميانغ مريا تان إيو أرسنال مركو ويمادي وانيكو وجولاش بدن بريمير تاني مركو أرسنال يمادي ولا مركا أوباميانغ في بريمير واني كان واتجي ولا كانت يورد معهم أوباميانغ واتجي من ذكر بيرك أوباميانغ وحنقضي عيارتوجي هوريي wuxuu noqday Aubameyang ciyaartoy ugu horeeyay wuu noqonayaa kulanka furitaanka Premier League Arsenal gool ugu dhalinaya yaani sanadka ugu horeeya yaani 2 sano suxiga Arsenal gool ugu dhalinaya weeyaan 2 sano oo consecutive ah nin sidaas sameeyay uu noqonayaa Arsenal sanadkan uu dhaliyay gool furitaanka horyaalka haddana uu dhaliyay gool waxa sida Arsenal ugu dambeeyay uu ahaa ninkii la oran jiray Roberto Pires sidaas sameeyay 2003 iyo 2004 marka Aubameyang wuxuu noqday ciyaartoy ugu horeeyay Arsenal tan Roberto Pires 2002 iyo 2003 iyo 2004 ee 2 sano isku xiga Arsenal u dhaliyay goolka kulamada furitaanka Premier League gool ugu dhalanay uu noqdayo Aubameyang nin wani khatar badan mid kale Arsenal waxa lagu leeyahay inay 3 gool ku badiyaan kulanka furitaanka Premier League ever maanta waa guushooda ugu weyneed ee ku furtaan kulanka ugu horeeyay Premier League tan iyo 2009 markaas oo ay December Everton ku garaaceen 6 gool iyo 1 gool Alexander Lacazette wuxuu noqday ciyaartoy ugu horeeyay Premier League ee 2 sano oo kala duwan gool kale Premier League goolka furitaanka isagu dhaliya yaani ma dhicin taariikhda Premier League ma soo marin ninka Faransiiska maanta ka weyn u gashtay waa ciyaaryahankii ugu horeeyay yaani 2 sano oo kala duwan dhaliya goolka uu furitaanka Premier League haddana waa lagu tuntoodii wuxuu kale Leicester haddana waa dhaliya maanta marka waa ka Arsenal cimaadeedu lama haysan karo war waa idinku soo tuuray mid kale Arsenal galabtu waxa arkay Emiliano Martinez inaanu joogin taas waxay ka dhigan tahay galabtu inaanu joogin ciyaarta Fulham Emiliano Martinez waxay ka dhigan tahay Emiliano kooxdu waa ka tagay wuxuu ku biiri doonaa saacadaha soo aadan kooxda kubadda cagta ee Aston Villa waa loo maleynaya war Arsenal wax kalaatiin wax walba kama qaban karayo Aubameyang waan ka yaabay waa iska hinriyeynaya anu William waa ay waalay maanta qudhiiso war ma ninka laba caawiyay ya galabta kulkii isugu horeysay sameeyay Allah Arsenal maxay cimad leedahay ilaahu hadii Arsenal loo gambar dhiga karaya war mucaaradow meeshii aan marada kaga dhicin Arsenal dad u fariisato ee marada ka dhacaysa maxay Arsenal laba ciidan sanadka kale cid ciidamadooda maanta ma haysto hogaamiyaasha horyaalka Premier League waqtiga kan Arsenal saxaabeyna wad galiyo